xaalad aad u qurux badan. Soomaaliya lacag aad u fara badan baa loo ogolaaday baanka caalamiga. Arrintaa waxaa keentay Soomaaliya waxay kasoo baxday khaanada dowladda ugu xun, ugu musumaasaqsan, ilaa waxay noqotay dowlad macquula dhinaca musumaasaqa la dagaalankiisa. Waa tallaabo qurux badan. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxaan ku leenahay felicitation baan faraska dhahdaa, waxaan ku leenahay mabruuk. Shaqo waxaad qabatay exceptional, shaqo gaara Soomaaliya hore loogu qaban. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waan ku amaanaa. Waa dowladdii ugu horeysay ee shaqadaa qabata weyaan. In ay la dagaalanto noocan maa musuqmaasaqa oo ay soo gaadho darajad mujtamaca dowligii uu yidhaahdo Soomaaliya way ka baxday khaanad bay ku jiri jirtay 20 sano laga saari kari waayey oo ahayd dowladda adduunka ugu musuqmaasaqsan. Maanta halkii bay kasoo baxday. Annagaa ku jirna Jabuuti iyo meel kale ayaa ku jirta. Iyada maxaa lasoo dhigay? Waxaa lasoo dhigay dowlad macquul ah dhinaca musuqmaasaqnimada. Okay, waxaa loo furay lacagihii ka xidhnaa. Gargaar waxaa la siiyey bilaa interest ah oo riba ah. Waxaana lagu ammaanay tallaabada ay Soomaaliya ay qaaday dhinaca. Waxaana loo ogolaan doonaa inay lacagtii daabacato. Waxaa loo ogolaan doonaa inay xoolahiigii adduunka yaalay ka daba tagto. Waxaa loo ogolaan doonaa haddeeta inay samayso dhammaan wixii heshiisii ahayd oo dhan ee dhinaca maaliyadda ahayd. Tallaabadaas.